waxaa magaalada buuho la ka dhacay munaasabad lagu shaacinayay garaad cabdilaahi axmed oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka soomaaliya ay doorteen beesha aadan axmed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay garaado xuqaal, culumo iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay xuqaal, waxgarad iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo xiray garaad cabdilaahi axmed oo sheegay inuu cadaad u dhaqmi doono dhammaan ummadda soomaaliyeed. Waxaan ku soo dhoweynayaa cabdilaahi cabdi axmed waa idinla dooranay, waa idinla dooranay beesha naalaya axmed haddaanu nahay, waa idinla dooranay. Lix oday oo ilmaha gara, lix oday oo ilmaha gara afkooda ku hadlaya, runtii dad fara badan oo tuulooyin fara badan degan baan arrinta ka wada shirnay, ka wada hadalnay. Waxaan sheegayaa dhammaan bulshada ilma bahoogaadeen, haddii percentage lagu dhufto 99.98 ugu yaraan waxay aydsan tahay hoggaan Aadan Axmed oo aan cid lagu xumeynaynin, oo kororsiima ah, oo lasla qaatay cabdillaahi garaad cabdillaahi axmed cabdi ducaale inuu noqdo ayay aaminsan yihiin. Sha oo uu jiif abshir kooreeya ugu horeeyo culimowdiinka shaacinayso garaad cabdillaahi axmed cabdi ducaale shaacinaya oo iska soo dhex qabtay oo ka shawray oo hawshiisa meel dhigay beesha Aadan Axmed, ilaahay garaadkii u shaqeeya ee anfaca ilaahay ha ka dhigo. Isagana waxaanu leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaas inuu ilaahay ku asturaan, ilaahay uga baryaynaa. Beesha Aadan Axmed waxaan leeyahay war dadku qofku shimbirtu haddaanay baala lahayn ma duusho, haddii aydan garaadka la shaqayn dee ma shaqayn karo. Gude iyo dabadba waxaan leeyahay idinkuna la shaqeeya. Ka Allah inoo barakeeyo berigii annagu aanu soo gaadhnay dadkoo dhan waa ka weynay, aniga Xasan Xaaji Haaruun iyo Abshir iyo raggaasi waanu ka weynahay dadkan oo dhan. Waxaanu soo gaadhnay in la yidhaahdo maanta oo kale kugu maalay bay ahayd arrinkiisu, kaasuu ah cabdillaahina waxaanu leenahay kugu maalay. Ilaahay isaga qaadira darsi khayr leh inuu soo dejiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rabbiga kii lagu aflaxo ee kuwii hore dhaama in ilaahay kaa ka dhigo. Waxa weeye waxa waqtigan xaadirka Soomaaliya waxaa siyaasadii dhaqankii iyo siyaasadiiba nimanka ismadaa isku haya. War noo shaqee dhaha oo cadaalad noogu shaqee. Garaadka waa dooranay, garaad cabdillaahi amxad surug waa dooranay. Waxaan ilmo abti baan aabbahay iyo hooyadii laba walaalaha kala dhalay. Waxa weeye awalna wiilkaygiiba haddana waa garaadkaygii. Reer Subaa Caligari oo dhani waa sidaa, reer Subaan oo dhani waa sidaa, way fadhiyaan hadda way joogaan. Waxa weeye qoladan Caligariga ana geel baan la wadanaa. Waa garaad Soomaaliyeed, garaad soo dhowow. Annagu imika waxaa noo haray garaadka, waan u ducayno dadka ka soo qayb galay, aan u ducayno hadday kuwii keenay yihiin iyo hadday yihiin kuwa soo ajiibay, gogosha loo dhigay soo ajiibay yihiinba. Aadan Axmed oo weyn badan baad ku foolanayseen inaad garaad soo qabataan. Haddaad maanta soo qabateen garaad cabdillaahi axmed cabdi, waad ku saxsantihiin. Waxaan leeyahay xafladuna waa furan tahay. Garaad kusoo dhowow. Cadaalad haddaan qofku uusan lahayn diin ma leh, dad islaam waynu nahay. Cadaalad haddii la waayo diinna ma jirto. Waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaalad aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga. Hadduu aniga ama il qabiil yahay ama uu maaragtay ugu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay degaar ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiina ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah
تير وسكر مر والبا تاسواي قبلن يلاها دوني أنا سمي نوحويا شغل لودني هاي أو قف كستا أو هلكن شوقة أو قبل كان عين وحوي قبل كان عين ده كنا ولي وحو وحن وآهي أنا وو قف متله ملك استوين شوقة أشام حمود صلاة الفشل عالمي قصي بيه مقالة دبوه هذا